dhinaca kale waxa ay cabasho xoog leh ka soo yeeraysaa qaar ka mid a macalimiintii saxayay imtixaankii dugsiga sare oo ay sanadkan qaaday dowladda federaalka ah ee soomaaliya. Muddo bilooyin ah weli ma aysan helin lacagtii ay dowladda ku lahaayeen dhowr jeer oo iskuday sameeyeenna kuma igusan guulaysan in lacagtaasi helaan, waxay sheegeen ugu dambeen agaasimaha wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliinta sare ee soomaaliya uu u dayriyey oo una sheegay inuu u heli waayey xuquuqda ka maqan goobo badan oo ka raadiyey. mid ka mid a macalimiintaas oo aan magiciisa ka gaabsana ayaa faahfaahin ka bixiyey duruufaha haysta, wuxuuna baaq u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Roble. waxay ku saabsan tahay walaalow, lacagtii aan ku socoyn imtixaanka aan naga maqan meel aan u raadinan malo. wasaaradda waxbarashada markaa tagnana waa la sukoodiibay, qofuu qofuu noo dhiibay. waxaana ugu dambeeyey hadda agaasimihii uu joogo, markaan weydiinana bari imaanay saadigo imaanay saakuun imaanay nooga baxay. waa garta marka idinkoo ah cabashadan dadka muujinaya wey, dadka cabashadan muujinaya waa dadkii saxay imtixaanka 2019 2020 ee foofoorada ahayd, dadkii ku saxay iskool buliisiya waaye. guud ahaan macalimiintii imtixaanka saxay oo foonfoorada miyay ka wada maqantaa mise koox gaar gebi geena naga maqanta? marka maxaa qol iyo lixdaraa nahay waa toban maado oo maadadiba 16 qof ay taawa. marka 16-kiina qof idin ka mida lacag la siiyo ma jirto? maya qof la siiyo ma jirto ilaa intee wey inta idin ka maqanta? laa 6 bilood wa ma jirtaa cid aad la kulanteen oo idin daayraysay ama aad wax ka weydeen ama hadda rajo ka leedihiin? maya qof aan la kulna anaga mar walbaba Stephen Needleka ah wakiil naga ah tobankeenna maado waxaa wakiil naga ah niman oo Stephen Needle la dhaho oo 9 qofa Stephen Needlekagana maalinta si loogu balaminay oo loogu balaminay oo loogu balaminay oo la dhahay beriya la siinayo kii imtixaanaadkana maba joogo waa u jiraa waa iska aaday maxaa dhaha kii wasiirkana waa xanuunsaday in la yidhaahdo axmed a jooga oo agaasima asigana xabadba xabad uu nasuu kala diibay meel aan u raadsana caawa ma jirto saaxib. cabashadiina inaad idaacad ka tihisaan ma ka maarmi weydeen oo si kale aad u xallisaan? waa ka maarmi weyne saaxib, wax walbaan samaynay macalin siisa ma dacwoodo, waa iska masaakiin. wax walbaan samaynay oo aan geed hoos iyo geed koraba u galnay, marka waxay ka furso weysay inaan idaacad la hadalno masaaxib. marka ma isbeddelka golaha wasiirada ama xilka qaastii ra-iisul wasaaraha miyaa idin saameeyey oo si aadba aaminsantihiin mise ka horba dhibaatadan waad qabteen? shaqo ku male waxaas, shaqo ku male. african trusty aa bixisa lacagtan puntland, somaliland ilaa iyo muqdisho hay-ad waxaa bixisa la yidhaha african trusty, wax walbana waa dhigtay. yaa weye marka cidda aad la hadlaysaan hadda oo aad leedihiin dee waxayna hana la siiyo? waxaan leenahay wax allaale wixii macalimiintaas masaakiinta qofkii ka naxaya 12 subaxnimo markaan galno waxaan kasoo bixayna 12 kale oo galabti lugaha kubarada sii socod iyo soo socod oo wax walba kuu dhowyihiin. marka waxaan kaa codsanaynaa oo noo gaarsiisa dhammaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha cusub in xaqeena si degdega oo aan gambasho lahayn inaan uga helno wasaaradda waxbarashada, ila annaga wasaaradda waxbarashada meesha la geysay ayadaa dhacday imtixaanka lacagtiisa intaasaa laga siina ayadaana la heshiisay ayada markaa waxay u qabanada waa na sukoy dhiibtay geedbageed noo dhiibay qofba qofay noo dhiibtay wax kale oo hadda nala hadlaho xataa markaas tagtid xataa kusoo dhaweyna xisaabihii kuleo xanahay agaasimihii waa sukaadaba wareeja wax